وانا وسير بلارن ووسير آك حيسان ستاف مقاحيها كارشا هيا هل كاسا كاغا مغتمر كاينو نين بلارن يهي مركي هورانا وسير كاها ينويق مدي مدحوينا هاشمالا دوسان سومالي وانات ودانا موسى بيح عبدي وحانولينا مدحوينا واتكون مها سنتهي مصطفى وحانولينا مصطفى محمود على بلاي الله مقعابي وسارد ده هولها قود مركي هورانا اها een wasaaradda een wasaaradda een shaqaynta iyo arrimaha bulshada maantana la geeyay wasaaradda arrimaha een hawlaha guud waxaan leenahay madaxweyne waad ku mahadsantahay waxa uu yahay wasiirku nin balaadhan oo aad iyo aad u balaadhan ree ceer gaab hadaan nahay maanta halka waa ku dhanahay waa wasiir gobol sanaag waa wasiir aad dadka ugu dhaxeeya waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu mahadsantahay ugu taagay ugu mahadsantahay madaxweyne inaad doon magacaawdo wasiirka waana wasiir balaadhan waa wasiir aan ka haysan staff ee magaxiyaha kala shaahaya halkaas ka kaaga muuqata markay inuu nin balaaran yahay waanu ahayn nin meel ku xidhan 24 ka saacado hadaa u baahato magaxidu kula fadhiya oo waxa aadan leedahay uu kala qabanaya markaan leenahay madana madaxweyne waad ku mahadsantahay anigu halkaas la leeyahay wasiir baan ku taageersanahay waxaan doonaynaa insha Allah in mustaqbalka loo noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waan aad iyo aad ugu mahadsanahay waana soo dhaweeyna waana mahadsantahay madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad waan ku mahadcelinaynaa